Madaarka caalamiga ee diyaaradu ugu aadaan Egal International Airport ayaa subaxnimadii hore ee Saaka lagu soo dhaweeyay fanaaniin reer Masar ah oo showyo kala duwan ku qaban doona maalmaha ciidda ee foodo inagu soo haysa hotel guleed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fanaaniintani ayaa ka soo kici timid dalka Masar waxana ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Mas'uul sare oo ka tirsan Hargeysa International Services Abdullah Maxamed Cabdiraxmaan oo markii ay fanaaniintaas reer Masar ay ka soo degeen warbaahinta ugu warbixiyay fanaaniintani. Fanaaniintani ujeeddada safarkooga ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan maanta ku soo dhaweeyay Egal International Airport qoladii metelisi sirkiga. Sirkigu waa gobol ciyaareed. Aan ugu talagalay carruurta reer Soomaaliland oo dhan gobol ka gobol. Aan ku qaban doono gobolkan Hargeysa. Insha Allah tacala boor ma ku xigi doonto. Burco saan wadi doono insha Allah tacala. Waxaan ku soo dhaweynaynaa marka dalka qoladan masaarida oo aad ka timi meel aad iyo aad fog ilaa Masar bay ka yimaadeen. Waxaan ugu talagalay si insha Allah tacala ay uga faa'iideyno carruurteenu si ay u aragto wax ka duwan waxyaalihii hore ee arki jireen ee iidaha arki jireen. Insha Allah tacala waxaan doonaynaa insha Allah inay dadkuna la socdaan oo ma garanaysay in sirkigaasi jiro oo lagu qaban doono guulowta hadduu Ilaahay awood leeyahay. School lagu barayo dadka sirkiga insha Allah tacala Hargeysa doon Hargeysa ka furi doono hadduu Ilaahay awood leeyahay. Fanaaniintani reer Masar ayaa waxay Masar uga yimaadeen sidii maalmaha ciidda ee foodo inagu soo haysa ay ugu soo bandhig lahaayeen shacabiga reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Heeso iyo sidoo kale qalaamaro godka Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.